kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa horseeda Funny Media. Fadlan subscribe saar janaalka horseeda Funny Media oo riix gambaleelka yar si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan waatuma gabadha la yiraahdo Hande Erzel. Hande Erzel waa gabar aad u karti badan, sidoo kale waa atriisho aad u qurux badan oo dhanka fashionka si weyn loogu yaqaano. Waa atriisho da'yar oo u dhalatay waddanka Turkish, sidoo kale waxay ku soo biirtay dhanka aflaamta musaasiraadka tan iyo 2013. Hande waxaa inta badan lagu aqoonsadaa doorkeedii Zaliin Yilmiz ee markaasi musaasalkii Turkish TV ee markaasi ka baxay ee la oran jiray Ginezin Gizlari, kaas oo dhanka Ingiriisida micnaheeda uu noqonayo gabadhii ama gabdhihii qoraxda, the daughters of the sun. Sidoo kale waa fashion oo ka shaqeysay meelo badan oo kala duwan. Hande waxay dhalatay 24-kii November 1993, waxay ku dhalatay waddanka Turkiga. Erzel waa gabadhii ugu horreysay ee waalidku markaasi ku curtaan. Waxaa soo koriyay ayeydeeda oo waa awoogeeda ayaa soo koriyay Aunt Rosia, iyo sidoo kale ayeydeeda markaasi iyo awoogeeda oo la yiraahdo Ahmed B, oo ay sheegtay in uu yahay shaqsi markaasi saaxiibo wanaagsan ay yihiin. Waxay soo barbaartay hooyo la'aan iyo sidoo kale walaal la'aan iyo aabba la'aan, iyada oo sheegtay in ay doonayso in ay noqoto dhakhtarad. Maray la wadaagaysa warbaahinta, waxay dhammaystirtay waxbarashadeeda Mimar Sinan Fine Artists jaamacadda la yiraahdo. Waxay goor horeba gashay qaybta fashionka, halkaasoo xirfadeeda aad loo jeclaystay. Waxay sidoo kale soo jiidatay kuwa markaasi ku mashquulsan ama warshadda dhanka aflaamta musaasiraadka soo saarta. Hande ballanqaadkii iyo quruxdeeda waxa uu bilaabay door wacan markii ay gashay dhanka iyo moodelka. Sidoo kale waxa ay markaasi ku soo biirtay warshadda dhanka aflaamta musaasiraadka sanadii 2012, halkaas oo riyadeedii markaa u rumowday. Waxay ku guuleysatay ciwaanka ah Mrs. Turkiya sanadii 2012 dhanka fashionka. Waxa ay caga dhigtay doorka sahiida musaasalkii Kalikuzu isla sanadkaasi. Waxay ku guuleysatay iyadoo tijaabinaysa nasiibkeeda dhanka iyo fashionka. Waxay haatan xaadir ku tahay dhanka iyo musaasalaadka, waliba doorka caanka ee Maryam, musaasal kooban oo ka baxay Turkish TV Kiglin Darshani University D la yiraahdo. Sidoo kale waxay door aad u yar ka ciyaartay Zaliin, oo ah musaasal kale oo isaguna ku baxay magaca Hayaad Agzi, taasoo micnaheedu ay tahay noloshii dhirta ama Life of Teresa. Hande sida caadiyan ah waxay markaasi ku jishay Zaliin Yilmiz 2015. Sidoo kale Ginez Gizlari waa kan ugu ballaaran ee musaasalaad, sidoo kale ay ku soo caan baxday magaca Hayaad Uzun, musaasal isagu isugu jira jacayl iyo waxyaabo kale. Asgi Laftaan Alamaza, oo micnaheedu ay tahay Love cannot be understood by words, oo ah jacaylka ma fahmayo erayo oo qura. Hande Erzel waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay atariishooyinka jila dhanka musaasalaadka ee markaasi Turkishka ugu quruxda badan, sidoo kale ah kuwa markaasi karti u leh dhanka jilista. Waxay ku guuleysatay Comediga TV markaasi ka baxay musaasal, waxaana ay ku heshay abaalmarin markii afraad sanadda 2017. Hande Erzel waxay sidoo kale xirfad weyn ay markaa ka samaysay ama abaalmarino badan ay ka heshay dhanka iyo moodelka.